بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وحي الله ما تيزا ما توحى نحتاج انه اسمه جامعة ماخر يونيفرسيتي مقالة بران قبل كسناك. رنتي ومشروع آلي أدوين ومشروع وحبر شيء جيسك أفريقيا أقوين أمجين إنه وصوماليا أي كنت لان صوماليا أنا كفا إيدي دونتو يددوك يو جيسك أفريقيا قد كأدوك هورو مرين أبوان بيكو هورو مرين مشروع عنو ومشروع أقوانات أقوين أدوك بنت لان لقيه الجليي وهورو مر بلارن sidoo kale wadadii ceel daahir iyo ceeri gaab isku xidhay ayaa iyadoo iman doonta waa qaran jabti Soomaaliya kadib mashruucii ugu mashruucii ugu waaweynayd ee Puntland ee gobolka Sanaag ay ka hirgelisay sidoo kale iyadoo waxa la xaqiri karin mashruuca Soomaaliland ay hirgelisay ee waxa weeye ceeri gaab iyo burca wadada isku xireysa heer Sanaag umbay ahaanayaan Soomaalinimadii way soo noqon doontaa insha Allah ta'ala kala qaybsanaanta iyo waxa soo dhamaan doonaan dhulkan wixii laga qabtay ayaa u haraya waxaan rajaynaynaa qofkii wax ku biirin kara in uu wax ku biiriyo dhulkan waa dhulka hodanka oo Sanaag buurtaana arkaysan waa calmadow oo meesha Soomaaliya ugu barwaaqada badan ugu khayraadka badan ugu quruxda badan oo Soomaaliya oo dhanna barwaaqadeedu ay runtii ay ka badan tahay gobolkan Sanaag nimcooyin badan ayaa Ilaahay ku manaystay xoolihii iyo barwaaqadii iyo bilicdii iyo beerihii intaba waxaa soo dhan in la ilaaliyay u baahan yihiin Soomaali baynu nahay nolosheennu waxay ku xiran tahay deegaanka deegaankeenna inaynu ilaalino si waxa weeye abaarta maanta dhacday xoolihii waxay noqdeen in ay sii dabar go'aan oo ay waayaan kayd iyada laftigeedu waxay u baahan tahay qorshe horumarineed sidii looga bixi lahaa xoolo raacatada xoolahan la iska dabagelayo oo biyo iyo baad markii waayaan dhammaanayo saynu ugu gudbi lahayn jaamacaddan ardayda inay soo saadho dalka dib u dhis ku samayn lahaa dalka dhisi lahaa dalka horumarin lahaa xoolaha deegaameyn lahaa xoolaha casriyeyn lahaa beeraha soo saari lahaa shidaalka soo saari lahaa macdanta dhulka soo saari lahaa bilicdii iyo barwaaqada ka faa'iidaysan lahaa waxaan rajaynaynaa ardaydii baran lahayd cilmiga dhulka dushiisa iyo cilmiga dhulka hoostiisa intaba inay kasoo baxaan jaamacadda Maafrid University waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa Soomaaliya iyo Afrika iyo adduunka oo dhan anfaca waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh بسم الله الرحمن الرحيم هل كائن الجبنة إنك وحوي اسمي إيش بس هو ده اسمها جامعة الماهر وبلوري أكتوبر لوكن إيو شن يتوكي ملهم يعني هل كان مدرسة لا والله مدرسة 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 أي بابا نبي بس تمدي مساج في مدرسة الإسلام طبعا عندنا عن حكام وحوي وتدريبية مدرسة ترى جلي وحكلو إن شاء الله ربنا يستر دون عذاب إنه غاب بلوك بي كيف كان هو وجهي ورا وجهي لبعض وجهي استحاب بعد ما سب فيس بانوك يبي يعني جامعة البرنامج كذا إن شاء الله تعالى وحن نرجين إن إنسان خصوصا على الوجه دون دون عذاب إن يكمل يدي يفرح على الوجه دون عذاب هل كي ما هو بسم الله الرحمن الرحيم أنا ما قاعد هنا يحبون ياسين جامعة كسعودا هريو قال خايو كم كلام سماليا إن وحن مهد علينا يا مام كيو sedih diberi anak.